daawadayaa ku soo dhawaada warka habeenimo macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saarka belka furooda wararkii ugu dambeeyey waa habeen arbaca ay soo galayso qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socdo askar ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa qarax lagu dilay isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qaraxaasi lala eegtay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso aad u xoogganeed ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxaa lagula eegtay agagaarka deegaanka muuri ee gobolka shabeellada hoose isla markaasina jugtiisa laga maqlayay meelo aad u fog dadka deegaanka muuri ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dawaqa qaraxa oo aad u xoogganaad isla markaasina uu qaraxa hareeleen mid ka mid ah gawaarida askarta ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay wadeen oo halkaasi maraya isla markaasina gebi ahaanba oo burburay gaarigii wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ay ku geeriyoodeen lix askari oo ka tirsan militariga soomaaliya halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi isla markaasina aan loogeyn khasaaraha rasmiga halkaasi soo gaaray walow intaasi la shaaciyay isla markaasina qaraxa u aad u xoogganaa qaraxa kadib qaar ka mid ah askarta ayaa riday rasaas aad u fara badan walow aysan dad wax ku noqonin maadaama dadka ay aad ugu yaraayeen sida ay sheegeen dadka ag dhowaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay ee deegaanada muuri ee gobolka shabeellada hoose gobolka shabeellada hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu amniga xun deegaanada koonfur galbeed waxaana ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toos ahi oo lala beegsaday ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo gobolkaasi maraya iyo sidoo kale ciidamada amisom maaha markii ugu horreysa qaraxyo noocan oo kale ka dhaca inta badan weeraro ismiidaamin qaraxyo ah ayaa lala eegtaa saldhigyada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo qaar ay fadhiyaan maadaama halkaasi shabaab aad ugu xoogan yihiin isla markaasina khasaaraha uu intaas kasii badan yahay dhinaca kale kooxo hubaysan oo muqdisho ku dilay abwaan caan ahaa oo ka tirsan abwaaniinta soomaaliyeed allaha u naxariista ee kooxo hubaysan ayaa galabta degmada kaaraan ee gobolka banaadir ku dilay abwaan baashi macalin maxamuud kaasi oo ka mid ahaa kooxaha xiigan ee ciidamada booliiska soomaaliyeed dilka abwaanka baashe macalin maxamuud ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadda argentina ee degmada kaaraan waxaana kooxdii ka dambeysay dilkaasi allaha u naxariistay abwaanka la sheegay inay goobta isaga baxsan isla markaasina ciidan ay arkin ehelka marxuumka oo lala xiriiray ayaa sheegay in ragga hubaysnaay ay ku dileen meel aan sidaasi ugu fogeyn hoogiisa oo ku yaala degmada kaaraan isla markaasina xabada ay ku fureen macalin mahdi abuukar abdi oo ku magac dheer bukaaryare kana tirsan kooxda hegan ayaa warbaahinta muqdisho u warbixiyey taariikhda abwaanka halka uu dilka ka dhacay iyo goorta la aasayo abwaanka biri ayaa lagu wadaa marxuumka in lagu aaso qabuuraha iskuul booliisiya ee degmada xamarjajab sida warbixinta lagu sheegay maamulka degmada kaaraan iyo saraakiisha amniga weli warka ma soo saarin dilka loo geystay allaha u naxariistay abwaan baashi macali maxamuud oo ka dhacay degmadaasi sigasaba ahaatee maaha markii ugu horreysay uu kaaraan uu ka dhaco dil noocan oo kale ah inta badan dadka dilka geysta ayaa isaga baxa meesha ay dilka ayga geysteen isla markaasina mar dambe aan dib loo arkin maadaama ciidamada ay gadaal dambe ka yimaadaan ciidamada ammaanka dhinaca kale war deg deg ah dadkii ugu badnay abid oo maanta muqdisho ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19 oo lasoo bandhigay tiradoodii intay dhan yihiin wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa caawa fiidkii soo saartay warbixin caabuqa 19-24 saaca u dambeysay waxaana lagu shaaciyey in dadkii ugu badnay ay gudaha dalka saacadihii lasoo dhaafay ugu dhinteen cudurka caabuqa 19 lix qof ayaa lagu sheegay inay 24 saac lasoo dhaafay soomaaliya ugu geeriyoodeen xanuunka caabuqa 19 sidoo kale 49 qof ayaa kiisaskani cusub oo cudurka caabuqa 19 ayaa loo diiwaan geliyey 24 saac ee lasoo dhaafay sida lagu shaaciyey warbixinta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya 30 ka mid ah 49 qof ee maanta laga helay cudurkaasi waa lab ama waa rag halka 19 kalena ay dumar yihiin isla markaasna caabuqani uu soo ritay warbixinta caawa ka soo baxday wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in 2 qof ay ka soo bogsatay xanuunkaasi waxaana noqonaysaa tirada guud ama tiradii ugu badneed ee bogasho ah oo hal maalin lasoo shaaciyo tirada guud ee gudaha dalka soomaaliya dadka ugu helelay caabuqa 19 ayaa iminka gaaraysa 286 kiis waxa uu geeriyootay 14 ruux halka ay ka bogsadeen 6 qof oo sida warbixinta lagu sheegay warbixinta wasaaradda caafimaadka soomaaliya lagu muxusin halka ay ku kala nool yihiin dadkaasi loo diiwaangeliyey 24 saac ee lasoo dhaafay in ay qabaan caabuqa 19 sidoo kale lagu muxusin goobaha ay ku kala noolaayeen kuwa dhintay iyo kuwa ka bogsaday intaba ma faahfaahin gebi ahaanba waxa ay sheegeen oo keliya soomaaliya inay intaasi ka dhimatay intaasi ay bogsatay
intaas ku soo biirtay wadadka guudna intaas ay tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo ganacsatada hor dhigtay dalab xasaasi ah oo ku saabsan caabuqa 19 isla markaasina shuruud adag la soo bandhigay, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in hantidooda ay uga qayb qaataan qorshaha xakamaynta caabuqa 19, sidoo kalena ay ku dadaalaan inaan sare loo qaadin qiimaha lakala siisto badeecada, gaar ahaan cunnada aasaasiga ahi ee nolosha bulshada, inay ku darsamaan wax soo saarka gudaha si looga maarmo ku tiirsanaanta cunnada dibadda laga keenayo, ayaa warbixinta lagu yiri. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu sheegay in xukuumadda ay xooggeeda isugu geynayso in ganacsatada loo fududeeyo wax kasta oo ka qayb qaadan kara horumarinta ganacsiga cunnada, qaarna canshuur dhaaf iyo canshuur dhimisba lagu sameynayo sababo la xiriira in dadka u nugul aysan dareemin saameynta ka dhalanaysa tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa 19 oo iminka dalka Soomaaliya farabaan ku haayo. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawzi Abikir Nuur oo sheegtay in uu dib u dhis ballaaran lagu sameeyo isbitaalka Banaadir qaybta loogu talagalay la tacaalida caabuqa 19 ayaa u mahad celinaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo bixinaysa qarashaadka ku baxa dib u dhiska isbitaalkaasi, maadaama isbitaal Martiin oo iminka cariiri noqonayo. Maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay ayay wasiirka ugu baaqday inay bukaanada si wanaagsan u qaabilaan, baaritaan marsiiyaan, iyagoo uu taxadaraya bukaanadii ay ka shakiyaan ay ku wareejiyaan qaybta ku shaqada leh la tacaalida cudurka caabuqa 19 si looga baaqsado in qof Soomaaliyeed uu dhibaato usoo gaarto daryeel xumo, isla markaasina aysan marnaba magac xumana soo gaarin maadaama uu dalka iminka laysla tacaali karo. Talab bixinta caafimaadka caabuqa 19 Dr. Maxamed Cali Xuji ayaa bulshada kula dardaarmay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad si ay qayb uga noqdaan qorshaha xakamaynta cudurka dilaaga ah ee walaalayaal. Caabuqa 19 hargab daran ma aha, waa xanuun halis ah. Waxaa xanuunkani wata qandho daran xun, wuxuu yiri qandho daran cunno xanuun iyo in uu marka dambe qofka uu neefsad waayo oo sambabadu istaagaan, taasoo keenaysa geeri, ayuu yiri Dr. Xuji. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kulan la qaatay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka isugu jira ayaa ku wargeliyey in dhammaan barnaamijyada qorsheynaha ee dowladda lagu caawiyo ama dhankaasi loo leexiyo wax ka qabashada cudurka halista ee caabuqa 19, in caawinta dadka u nugul ee saameynta ay ku yeelanayaan tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19, isla markaasina gargaar degdeg ahi weydiistay beesha caalamka ee sheegeen caawimaadda meelaha kale ay sameynayaan inay si toos ugu soo wareejiyaan la tacaalida caabuqa 19. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbatay in la weeciyo barnaamijyadii qorsheynaysay in lagu caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya hal dhinac ay u weeciyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay barnaamijkii qorsheysnaa ee lagu caawin jiray Soomaaliya loo leexiyo la dagaalanka cudurka caabuqa 19 iyo caawinta dadka uu saameeyay cudurkani. Dalabkan ayaa waxaa jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta kulan dhanka mareegtada internetka la yeeshay safiirada dalalka saaxiibada dhowla ah ee Soomaaliya ee wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan ee xaruntooda ay tahay Halane. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda dalka ay marayso, gaar ahaan cudurka safmareynka ah ee caabuqa 19. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulan la qaatay ama qayb ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhammaan barnaamijyadii qorsheysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka caabuqa 19 halis ku ah adduunyada intiida kale, iyo in la caawiyo dadka u nugul ee saameynta uu ku yeeshay tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19. Codsiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa aqbalay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee kulanka ka qaybgalay, kuwaas oo ballan qaaday in dhammaan qorshahaasi howlgalladooda ee dalka ay ka weecinayaan ay u xakameynayaan umso weecinayaan caabuqa 19 iyo caawinta qoysaska danyarta ah ee Soomaaliya, isla markaasina iminka aysan jirin meel ay ka shaqeystaan iyo meel ay wax ka cunaan maadaama magaalada Banduu la saaray inta badan meelihii ay ka shaqeysan jireen la xiray. Khayre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badneyd loo qabay, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka loogu dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalida bukaanada u heleelay cudurka caabuqa 19. Khayre oo beesha caalamka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibada la ahay iyo hay-adaha caalamiga ahi ay ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacanta uga geystaan
kagudbida xilliga adaga isla markaasina 1919 oo dhibaato xoogan ku haya adduunka intiisa kale Soomaaliyana laga yaabo inuu dhibaato xoogan u geysto si kastaba ha ahaatee Qayro u mahad celiyay safiiradaasi kulanka ee muuqaalka ku la sheekaystay ayagoo ku sugan xalane iyo fil Soomaaliya